الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد قلبت وحن شركة جرايد أقبلني إنا وربحين كديبنو حالة أبارها سيدو كلا وحدين عيقة تاغن وإبوه اللي شركة جرايد مانتا قديقة قرمتك أبارها الوحر ساري إنا يكشر كيان بشدة أبارها وككوبن علومو waxaan ka socda bulshada raidka dad ka socda ganacsatada oo inay u gurmadaan dadkooda loogu talagalay. Waxaan markii hore u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee gurmadkaas nagala qayb qaatay, gaar ahaan baada saxaafadda tagno iyo howlaha gurmadka tabinteeda ka qayb qaadanaysa. U mahadcelinaynaa sidaa la socotaan dadka ay abaaraha saameeyeen. Abaaruhu waxay ka yimaadeen 4 xilli roobaad oo baaqday iyo mid ka soo socda oo deerta oo rajo badan oo runtii saadaasha xaggeeda hawada markii la yiraahdo cimilada aysan ka jirin waxay keentay in 7 milyan iyo 100 kun oo qofood oo Soomaali ay abaartu ay saameyso oo 5 milyan oo kamid ah dadkaasu xaalad degdeg ah ay ku jiraan 300 kun oo kamidana xaalad macluul ah hadda ay la tacaalayaan. Waa abaar aad u daran, waxaa la yiraahdaa waa 40 sano abaar aan dhicin dalka oo kale waaye. Marka annaga dadaalka aan wadnay iyo gurmadka gudiga gurmadka abaaraha waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed u weydiino inay dadkooda gargaaraan. Howlo badan ayaa runtii aan dhaqaajinay oo ay ka mid tahay inaan tagnay meelihii dhibaatada ka jirtay inaan ku soo aragnay adduunkii aan Soomaalida deeq u weydiinay oo hadda ay soo bilaabatay inay dowlado badan deeqaha ay soo bilaabaan, qaarna ay deeqihii hore u bixi jireen ay kordhiyaan oo qaarna ay haddeertaan soo diraan wufuud oo ay maalmaha ama usbuucyada soo socda ay dalka ku imaan doonaan si xaaladda ugu kurgalaan. Taas waxay ahayd inaan indhaha ku soo jeedino beesha caalamka iyo dadka samafalayaasha ah inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay ay dhibaatada ku geysay. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed naftooda inaan ku soo jeedino indhaha dadkooda tabaalaysan. Annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda todobaadka xorriyadda, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegay Mudane Sheekh Maxamuud in la yareeyo oo xoogga loo jiheeyo dhinaca gurmadka abaaraha. Taas annagoo raacayna runtii waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay munaasabaddan xorriyadda iyo munaasabadda ciid al-Axada iyadoo laga faa'iidaysanayo oo 10-kii beriya ee Ilaahay uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin maalmaha ay nagu soo food leedahay inay walaalahood ay kaalmeeyaan oo ay dhibaatada la qaybsadaan dadka kale ee mashaahiirta la yiraahdo ama caanka ah, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin siyaasiin, hadday yihiin dadka isboortiga, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin culumo kulli, in qof kasta oo saameyn leh oo bulshada saameyn kule inay gurmadkaas nagala soo qayb gasho ayaan doonaynaa. Waxaan baahi doonaa mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo oo telefishinada qalabka warbaahinta kuwooda caadiga iyo kuwooda baraha bulshada iyo websaydyada kulli aan ku baahi doonaa abiil ama dalab aan dadka Soomaali u jeedi doono. Waxaa ku qoran dalabkaas nambarada akoonnada lagu soo shubaayo lacagta gurmadka guddigan oo hadda xubno kamid ay igala joogaanana maamuli doona oo annagana aan la shaqayn doono oo la socon doono xaalkooda. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada sidoo kale guddiyo qaar ah dhistay oo heer maamul goboleed oo ganacsati iyo bulsho iyo rayid culimo isku jira kuwa aan dhisanina inay guddiyadaas dhisaan oo aan guddiyadaas heerka gobol iyo midkan hadda caasimada federaal ay ka wada shaqeeyaan gurmadka ka yimaada dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo Soomaalida inay isku gurmataan rabnaa. Adduunka gurmadkiisii waan ku maqannahay, dadaaladiisii way socdaan, way soo bilowdeen, qaaraa kordhiisaan sheegna mucaawinada, qaaraa soo socda, qaar kale meelahoodaan ugu tegi doona waa u safri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo xafiiska ergeyga dadaalahaas uu qaadi doonaa in adduunka aan soo jeedino. Soomaalidana waxaa la rabaa inay soo jeesida adduunka.